رئيس الوزراء الدولة فدرال كسومالي حسن علي قير يدوق مقالة مقدشة نقدميها قبل كبنادر أي أمانة الدير كل الدول وكتمت أي أدى بشا عاسي الإمارات كعرفت وحا أي قارسيين داد كسو براكا عاي دقمة دينيرا قبل كبنادر قواسي وصامين أي كوية لتا بارتح وقال يكون افتقايبا كمدة قبل الدول كسومالية وعن رئيس الوزراء يدوق مقالة مقدشة شعب كسومالية وقباقين إنه كقيب قاتان جرجر كلوف في ذي يدات كاسي أي سامين تكوية لتا أبارت حوقن وليه إن فرطون عبد نور أي وربحين توركا إنه غصو درتين مقالة مقدشة عاصمة الصومالية رئيس الوزراء حكومة الفدرالك الصومالية مدن حسن علي قير يقار كم دا قوليه سوزير دا أي مانت بوغدين ضد برك عيال أو كسو برك عيد قبل دا دلك إسلامركا نسو قار دقم دا دين لئي قبل كبنادر ضد برك عياش أي كسو برك عيد قبل دا دلك إسلامركا نسو قار دقم دا دين لئي وحا مانت لو قيبير راشين يسو ديبتي دولة دا عمارات كعربتا وحا سقوبتا كهالي قدوميها قبل كبنادر تابد يوسيدو قلتر رئيس الوزراء حكومة الفدرالك الصومالية حسن علي قير يقون وقباق شعب الصوماليه ان اي كو دقيب قاتان غرمت كعبارها وحن امهدنقيا دوله الامارات كعرب تجار اهان قيبته بشعص مركي سدحاد هدرتان اما مركي افرهدتان ودو قيبنت ددك او كو بركعي عبارها دجيره ولي غارهان ددك مقدش سو غاري او غارسين مال دوت وحي تاغين ادور قيبود كخدا اي سدو كلا غرس بالي مانتن وخا لجو دغمد داينيله ولا دور كنو قف لو تلغله ان وحن لا غارسيو مركا و امهدنقيا قف كسه كا قيب قاتاي سدو كلا وحن امهدنقيا غديغا غرمت كعبارها هير قران ايغنا dadalka ay galiyeen ee sida ay sameeyeen ayagana waxaan u mahadnaqeynaa waxaan u mahadnaqeynaa sidoo kale bahda saxaafada oo kaalin weyn ka qaadatay umada Soomaaliyeed gaarsiinayso ayagana waxaan leenahay Soomaaliya way aragtay saxaafada inay meel ka gaarsiisay gargaarka inuu yimaado saxaafada ayaa kaalinta koowaad ka qaadatay ayagana waxaan u mahadnaqeynaa waxaan mar labaad dadka Soomaaliyeed ka codsanayaa meel walba ay joogan sida aan sheegay marar hore in ay isku dayaan wax walba ay awoodaan inay dadkooda ku soo taageeraan waxaan sheegay dadka Soomaaliyeed in meel walba hooyo Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed iyo aabo Soomaaliyeed iyo walaalka Soomaali ah ama walaasha ay ku dhibaataysan tahay damirkeena waa inaan la tashanaa waana isku dayanaa inaan dadka Soomaaliyeed isu gurmanaa intii aan idinla hadlay oo aan wasaaraha noqday kadib waxaa la aruuriyay in ka badan 3 milyan oo dollar lacagtaas waxaa loo isticmaalay in la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyadoo mas'uuliyadooda leeyihiin culimada Soomaaliyeed iyo dad badan oo ugu kalsoon yahay oo aamina dadka Soomaaliyeed oo dhan way isku yimaadeen ara marka umadda Soomaaliyeed aan u sheego muhaawanad dibadda laga keeno cid caawin mayso caawinaad ugu wanaagsan oo anagu aan xor u nahay umadda Soomaaliyeedna weligood aanay laabin waa mid ay umadda Soomaaliyeed isku gudbada umadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa wax walba inaan Soomaalinimada ka horeysay anigu baaqayaa inaan sharafteen iyo karaamadeena dariiqa aan ku soo xishan lahayn aan ku taaganahay Fartoon Cabdinoor TV ga kalsan magaalada Muqdisho.